bismillaahi raxmaan iraxiim soo dhowaada saaxiib yaal ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeye guud ahaan caalamka qaybtaan waxaan ku falanqayn doonaa macluumaadka ku saabsan go'aanka adag ee uu qaatay wasiirka gaashaandhiga ee turkiga macluumaad ku saabsan in ka badan saddex boqolo askari oo la dila oo boqol ka mid a ajaaniib lagu sheegay madaxweyne faladimir putin kahor dalka yukrain halkee ayuu doonayay inuu duulaan uu ku qaado iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan qaybtan ku falanqaynaya soo dhowaada mar kale kadhib aragtidaada qodobka kusoo jietay ila wadaag saaxiibadaada sidoo kalena laygsaar muuqaalkan waad mahadsan tahay wasiirka gaashaandhigga ee dawladda turkiga ayaa qaatay go'aan adag kadib markii wasaaraddu ay e sheegtay in ciidamada howlgalka ay e ka sameynayaan deegaanada dhaca waqooyiga dalalka siiriya iyo ciraaq inay sii socon doonaan wasiirka gaashaandhigga ee turkiga khuluusi aakar waxauu sheegay in ay filayaan cutubyada howlgallada ka sameynaya xuduudaha dalka ciraaq inay hawlgalkooda sii laba jibaari doonaan ruushkana waxauu caddeeyey in iyaga iyo turkiga ay ku kale aragtiya duwan yihiin marka la eego howlgalka ciidamada turkiga ay ka fulinayaan gudaha dalka suuriya wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in uu u dhaqaaqay saldhigga ciidamada turkiga ay ku leeyihiin xuduudda ay wadaagaan labada dowladood ee turkiga iyo ciraaq waxaana halkaasu kuramo kala duwan kula qaadanayaa saraakiisha ciidamada ammaanka ee howlgallada dhanka dhulka loo qorshaynayo in turkiga uu ka fuliyo gudaha dalkaasi waxaa kaloo la sheegay in xarunta taliska dhexe ee ciidamada ammaanka ee uu kula kulmay magaalada ankare ee caasimadda turkiga maalintii shalay oo sabti ahayd waxaana maanta uu gaaray deegaanada dhaca xuduudda dalalka turkiga iyo ciraaq

dalka suuriya oo xooga oo idila isugu e geenayaan taliska sirdoonka iyo ciidamada ammaanka wasiirka gaashaandhiga ee dowladda turkiga waxaa ku wehlinaya socdaalkii isa uu ku gaaray gobolka xakaari taliyaha guud ee ciidamada ammaanka ee dowladda turkiga yaasir guler ninka layidhaahdo taliyaha ciidamada dhulka muusa iyo taliyaha ciidamada cirka ee dowladda turkiga atila gulan dhammaantood waxay halkaasi ay ku yeesheen kulamo saacada qaatay taas o u la xidhiirta sidii loola dagaalami lahaa kooxda b kk loona xaqiijin lahaa ammaanka xuduudaha turkiga uu la wadaaga dalka ciraaq arrintan waxay ku soo beegantay xilii diyaaradaha dagaalka ee turkiga duqaymo kala duwan ay fulinayaan howlgalkan waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha daroniska kuwa dagaalka ee duqaymaha fulinaya ciidamaduna waxay adeegsanayaan hubka nuucyadiisa kala duwan waxaana sidoo kale howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada dhaca waqooyi bari dalka siriya warbixinada sirdoon ee la helayna waxay sheegayaan in turkiga uu si weyn uu kaga baarandegayo qorshe ciidamo militari oo dhanka dhulka howlgallo ka da fuliya oo turkiga uu diri lahaa gudaha dalka suuriya dalal badan ayaa arrintan ka hor yimid oo ruushka uugu horeeyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda ruushka ayaana xaqiijisay inuu jiro isfahm waa u dhexeeya labada dowladood ee turkiga iyo sidoo kale raashka taasoo ku aadan fulinta howlgallo dhanka dhulka oo turkiga uu ka fuliyo waqooyiga dalka suuriya afayeenka madaxtooyada ee dawladda ruushka dimitri bescof ayaa dhankiisa maanta xaqiijiyey kala duwanaanshahaasi inuu jiro oo labada dawladood ah laakiin madaxda dawladaha turkiga iyo raashka ay ka wada hadli doonaan sidii xal loga gaari lahaa kala duwanaanshahaasi ruushka wuxuu qabaa aragtida ah in wakhtigan aan la joogin in turkiga ciidan militari a u diro gudaha dalka suuriya keliyana uu labajibaaro duqaymaha dhanka cirka ah uu fulinayo madaxweynaha dowladda turkiga rajab tayib erdoganna waxa uu sheegay inay qaateen go-aanka ay sida rasmiga ah ay ku xaqiijinayaan xuduudda dalka syriya ay la wadaagaan iyo sidoo kale badqabka muwaadiniinta turkiga erdogan mar sii horrayse waxauu sheegay hadafka ay ka leeyihiin howlgalka militeri ee waqooyiga dalka syriya in uu yahay in aaggaasi laga dhiga aagnabdoon oo ay degaan dadka muwaadiniinta suuriyaanka ah ee ku sugan gudaha dalka turkiga maxay kula taa adiga qaybtoose aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay wasaaradda gaashaandhigga ee dawladda ruushka ayaa maanta waxay ku dhawaaqday in ay kaarijiyeen laba boqol iyo toban askari oo dalka yukrein ka dagaalamayey boqol ka mid a askartaasi waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa ajaaniiba laguna dilay howlgalka ciidamada dawladda ruushka ay ka fulinayaan dalkaasi yukrein afar iyo labaatankii saace la soo dhaafay afayeenka wasaaradda gaashaandhiga ee dowladda ruushka major general egor konoshenkof ayaa maanta kadib markii warbaahinta ula hadlay waxa uu sheegay in ku dhowaad soddon askari ay ku dileen magaalada noveliski lagu magacaabo gobolka lohansiga askarta kalena ay kudileen gobollo kale oo ka tirsan gudaha dalka ukrein tirada guudna waxa uu sheegay inay gaarayaan ilaa laba boqol iyo toban askari boqol ka mid a waxa uu sheegay inay ahaayeen calooshodshaqaystayaal ajaaniiba kuwaasoo la sheegay inay ku dhinteen duqeyn ey ciidamada cirka ee dowladda ruushka ay ka fuliyeen gobolka doniski ee dalkaasi yukrain konoshenkof waxaa kale uu xaqiijiyey inay burburiyeen xarumo e ciidamadaasi ay ku kaydsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan gaar ahaana gantaalada himaris waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan kumannaan kaleoo ajaaniib ah oo ku sugan gudaha dalka yukrain islamarkaana haystaa hubka noocyadiisa kala duwan oy ka helayaan dowladaha reer galbeedka wasaaradda gaashaandhigga ayaa maalintii shalay waxaa kaloo ay sheegtay in ciidamadooda cirka ay duqaymo ay la egteen xarun ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda yukrein oo ka tirsan gobolka kaarkoof halkaasoo la sheegay in ay natiijada ka dhalatay ay noqotay in ka badan labaatan askari inay ku geeriyoodaan howlgalka ciidamada dowladda ruushka halkaasi ay ka fuliyeen dhinaca kalena macluumaad sirdoono soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dawladda ruushka faladimir butin uu qorsheeyey inuu weerar uu ku qaado dalka jabaan ka hor inta uusan ku duulin dalka ukrain madaxweyne valadimir putin ayaase intuusan fulin howlgalkaasi waxaa la sheegay inuu qorsheeyey weeraruu ku qaadi lahaa gudaha dalka jaban sida lagu ogaaday warbixinno lagu eedeynayo in laga helay hay-adaha sirdoonka ee dowladda ruushka gaar ahaana hay-adda federaalka ee f s b loo yaqaano waxaa la sheegay in qorshahani la dejiya kahor inta duulaankaan lagu qaadin dalkaasi yukrein laakiin reer galbeedka warbixintani bannaanka keenay ma aanay sheegin sababta rasmiga ee ruushka ku kasbaysay inay duulaan ay ku qaadaan dalka yaabaan sidoo kalena ma aanay sheegin qaabka ruushka uuu weerari karayo gudaha dalka jabaan iyo xiisadda labada dawladood ka dhexaysay warbixintan waxaa laga soo xigtay nin magiciisa lagu sheegay valadimir oshishkin waxaa la sheegay inuu yahay nin arrimaha bini'aadanimada u dhadhaqaaqo oo ku nool gudaha dalka faransiiska wuxuu sheegay inuu helay warbixintan oo hay-adda sirdoon ee dawladdaasi raashka i la wadaagtay dad kale warbixintan ayaana waxa uu ku tilmaamay inay ahayd mid ku saabsan sidii weerar loogu qaadi lahaa gudaha dalka jabaan macluumaadyo kale oo dheeraada lama soo saarin laakiin warbixintan waxaa lagu baahiyey wargeeska lagu magacaaboda divensy oo arimaha ciidanka ka hadla keliina wuxuu warbixinta ama xogta uu ku soo koobay in buutin uu doonayo inuu weeraru ku qaado dalka jabaan kahor inta uusan dooran inuu duulaan u ku qaado dalka yukrain sida warbixinadani lagu sheegay baaritaanna iyo warbixin dheer ayaan isku day doonaa in arintan aan kasoo ogaano insha alla kadibna waan kula wadaagi doonaa barnaamijka falanqaynta siyaasaddaiyo arimaha sirdoonka ayaad weli wa ka daawanaysaa maracadashow markaan waxaan eegayaa macluumaadka ku saabsan gudaha dalka masar waxaa lagu warramayaa inay burburtay mid kamid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda masar xili la sheegay inay tababar ay ku guda jirtay afhayeenka ciidanka milatariga ee dowladda masar ayaa qoraal uu soo dhiga bartiisa facebookga waxuu ku sheegay diyaaradaasi dagaal inay burburtay kadib markii tababar ay kaga qayb qaadanaysay gudaha dalkaasi masar lamana sheegay wax khasaaraha uo soo gaaray duulayaasha diyaaradda ugu dambeyna waxaa la sheegay inay u sahlanaatay inay gabi ahaanba diyaaraddaasi ay ka duulaan nooca diyaaraddani lama sheegin laakiin waxaa loo malaynayaa inay tahay mid ka mid a diyaaradaha milatari oo dawladda masar ay ka soo iibsatay dalalka reer galbeedka shaqaalaha ayaana la sheegay inay u sahlanaatay inay gebi ahaanba ay ka dulaan diyaaraddan ka horinta aanay dhulka ku soo dhicin oo aanay burburin qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno ciyaaraha ayaan eegi doonaa ciyaar aad u xiso badan maanta waxay dhex martay xulalka biljamka iyo marocco ciyaartaas waxay ahayd mid aad indhaha loogu wadahayay xulka marocco ayaana wacdaro dhigay kadib markii laba iyo eber afka ciida u dareen xulka qaranka ee dalkaasi biljamka sidaasoo ay tahayna xakiim ziyaaj ayaa rigoore iska khasaariyey ninka lagu magacaabo sabiri ayaa goosha kowaad u dheliyay xulka dalka marocco daqiiqadii toddobaatan iyo seddexaad markii laba daqiiqo lagu darayna ninka lagu magacaabo abuklaal oo u ciyaaraya xulka qaranka ee dalka maroca ayaa gooshia labaadhaliya sidaas ayayna labai ebar kusoo dhammaatay ciyaartaas oo ahayd mid aad u xiise badan sidoo kale xulka karaweshiya ayaa waxay gaareen guul muhiima oo xulka qaranka ee dalka kanada ayay ka guulaysteen seddex iyo hal ayay ciyaartoodii kusoo idlaatay waxaa kaloo ciyaar xiise badan maanta ee dhexmartay xulalka jabaan iyo kostriga dalka jabaan ayaa afka ciidda loo daray